harjeeyna insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna ina ka dhabeyno ee waxa tan ciidan juhdi waqti la gali oo special ah ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan marka muhiimada koowaad waxa waa dalka wuxuu ku jiraa dagaal marka balantayn waxa waa qawaarij dalka in laga xoreeyo qawaarij dalka in laga xoreeyo waxa waa waajib diini oo na saaran waa hadii qawaarijta adiga xoreeyna ay ku dilaan waxa tahay ahlu janno sidii wadaadada culimada ay sheegeen hadii adiga aad dishin ahlu jannata dagaalka qawaarijta lagu jiro waa dagaal xaq oo jihad waa jihad fi sabiili laha waa culimada noo fadwooday marka waxa loo baahan yahay nimanka wadaadada waxyaabaha qaar sida qaldan u turjumo inaad qaadan sidoo kale anaga naftarkeena dadka maxaa ku jira maxaa ku jira ciidamada ku dhex jira ciidamada oo eeg maxaa ku jira mararka qaar xataa waxyaabaha kale aaminsan idinka waxa la rabaa insha Allah inaad yani la socotaan oo aad yani halkii ruux wuxuu bedeli karaa toban ruux bedeli karaa waa ognahay dalka wax badan oo burbursana madaris iyo meelo ka duwan wax lagu soo kala bartay laakiin waxa muhiim ah qofka bilaadanka waa bedeli karaa inaan bedeshana muhiim ah waxaan u ballanahay inaan dalkan qawaarij ka xoreyn qawaarij gamalkooda dhacay 2007 ee maanta 2024 farq u dhaxay waa ogtiin gamalkooda dhacay wax yar harsan dagaalkaas waa dagaal xaq ah saraakiil badan iyo askar Soomaali badan ku jihaday dhiigas maanta baxay birta waxaa ku irtaaxay wiilka dhabarkaaga ku jira iyo midka aad dhashay mustaqbal oo aad maanta aad ilmahaad u bartay waaye sida ogtiin dalkan waxa waaye waa dhaxal jiilba jiil ku dhaxlaa dalkan taariikh uu leeyahay Soomaali waa ogtiin ciidamada xilliga la aasaasay 12 Abriil 1916 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye annaga maanta waqtigeena joognaa waa inaan jiilka soo socda waa inaan wado fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa duulaha idmo wiilasha Soomaaliyeed ee naga midka ahaa ee nagu guutada ahaa ee maalinta ciidanka la aasaasay ilaa hadda dhimanayeen waxaan rabnaa dhiiggooda inuu soo noqon dhiig macna dar ah inaan dhiiggaas waxaan rabnaa sida 13 SYL loogu sheekeeyay mar walba taariikhda loogu xuso in idinkana insha Allah mustaqbalka dhow ee maalmaha soo socda wiilashaas dhiiggooda waxaan rabaa jihaadiyiinta in la xusaa la rabaa insha Allah duulaha idmo aad iyo aad u mahadsantiin waa aaminsanahay askarta Soomaaliyeed askar wadaniyiin ah geesiyaal inay yihiin qawaarijtana ay soo badhigi karin laakiin waxyaabaha ay meelahan sheegayaan waxyaabahaas waxyaabaha waxa waa mataqaana ayaga buunbuuniyaan badanaa lama buunbuuniyo ciidamada guulahooda horumarkooda iyo meelaha ay tagaan kaliya laakiin wax yar maanta marka nabadiidka ay sameeyaan waa la buunbuuniyaa taasi marka waxa waa cadawga gudaha aan la fahansanayn badan cadaw dibadana waa leena muhiimad waxay tahay marka guusha waa dhawdahay waa in yaro askaysa intaas kale guusha ku jirta waxa noo balanaa furmaha iyo dagaalka iyo jihadka noo balanaa dugsigaan waa dugsi tababar oo kumaandoos ah argixisada dugsigaan dhibaato ku yahay dugsigaan waxa soo saara ciidamada kumaandoos soo saara ciidamada xoog dalka igelintooda iyo disiplinkooda iyo taatikadooda iyo xirfadooda dugsiga maanta ugu muhiimsan sidoo kale dugsigaan waxa gacanta ku hayo nala maamulo oo garbna siiyo walaalaheen dowladda Imaaraadka oo ogtihiin inaa Soomaaliya maanta sida ay u garab istaagtay dhiiggooda shahaadada ahaa inay ku bixiyaan maanta wax ka wanaagsan ma leh asigoo wadankiis nabad ah islaanimo kuu soo gurmaday inuu ku dhinto diyaar yahay waana ku dhinta ahlu janno waaye annaga marka maxaa naga fiili kala marka annaga waxaan rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan qawaarijtaas dalkan ka xiribtirno hooyada Soomaaliyeed ee dhuxusha gadatay ee dhuxusha kugu soo korisay marxaladii burburka wax kugu soo bartay waxaa la rabaa si nabad ah oo karaamo ku jirto oo cizi ku jirto in ay si nabad ay caanaheed ku gadataa la rabaa si nabad ardayga Soomaaliyeed iskuulka inuu ku tagaa la rabaa nabadaasna waxa ka shaqeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa qaybo kala duwan gaar ahaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah yani difaaca dalka iyo dadka iyo diinta kulliyada badan jira ciidanka horumar sameynaya insha Allah dhawaan waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan anagoo isku duuban in dalkan gibi ahaanba raas kaboon ilaa raas caseer inta ay qawaarijta joogto in laga xoray doono insha Allah maalmaha soo socda dagaalka lagu jiro waa dagaal xaq oo jihaadi ah marka waxaan rabaa in qof walba niyiista la rabaa amalka waxaan la dhahay si istidaaci ama ikhlaas hada u niyiista ahlu jannata waxa way shaqooyin ka wanaagsan ciidanka waa jira laakiin ciidanka shaqadeeda shaqo waxa way cibaado waa jannada lagu gala waa shaqo cibaadi ah waa cibaadaha waa jannada lagu gala waxa way macnaha erga xooga dalka Soomaaliya hadii xataa la fisiro waa ogtiin waa xoogga dalka Soomaaliyeed macnaha waxa waa xaad qaadim u tahay oo aad ilaalo u tahay cirka badda dhulka dhammaan intaas difaac aad macnaha marka sharaf iyo karaamo leedihiin waxa ay rajaynayaan guul
madax wacyigelinta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed Sheekh Abuukar aad u mahadsan yahay sida uu noo wacyigeliyo wacyigelintan iyo baraarujintan iyo taatikadan iyo aqoontan iyo xirfadan waa mid kaliya loo baahan yahay dhammaan ciidamada kale waa la qabaan meel walbana way gaartay waana lagu soo celcelinayaa insha Allah kuu ka faa'iideysto oo ku intifaaca oo Ilaahay naga dhigo.